فيصل علي ورابي مسخنا ايان ويمد ان ان نولاشيدا ما ارق مر ولب وحان كا ارك جيري تي فيغا اساغو لا قداد وينه مركا نينكا ايا وحا ارعاو ان ان اركا اودغيي صحيبيين حزبيدي دولتي هوري ايي كودا جيرين مركا اد بان او جعلستاي وليغي ما ايمانين برغراما نوعانا لكن نينكا ان ان عاو اركون هور استاغو ايان ويمد ان مركا ايمنكا واد ساركتين een kadib uu ku qabilay een maxaa dareemaysaa imka markaad aragtay Faisal Warabo aad saasada uu ka arki jirtay laakiin caawad la kulantay ma sha Allah baan leeyahay waa nin waxa calooshis ku jiro ay banaanka taal anaga rekoonfur hadaan nahay waa inta badi intaan ogahay dadka aad bay u jecel yihiin qofka waxa calooshis markuu ku jiro uu hadlo ummadu way jeclaanaysaa laakiin kan aamusan cidna ma ogo wuxuu la aamusan yahay ma sha Allah baan leeyahay een marka aad daawanayso clipyadiisa ee ay Facebook iyo YouTube ka soo social media ku jireen ee aad daawareyso clip uu kaga hadlayo Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo xiyaabahaas maxaa dareentaa adigu waxaan dareemaa inay horta interest baan ku noqday hadaan TV ga saa inta u furo aan arko sawirkiisa aan waxaan leeyahay kulay waxbu sheegi doona caawiye bal daawo markaan daawado aan arko inuu qadaad weyn wax ka sheegay markaas aan filinka aad ugu macaanada ma sha Allah aan dadba sidaa.